ma u baahan tahay caawimaad. United Way ee degmada Olmsted waxaa ka go'an inay bixiso xalalka bulshada iyada oo loo marayo barnaamijkeeda laba hal hal. Haddii aad caawimaad u baahan tahay ama aad rabto inaad caawiso, xirfadlayaasha laba hal hal ayaa kugu hagi doona adiga iyo xaaladaada gaarka ah si aad u hesho ilaha ugu habboon ee baahidaada. 24 saac maalin walba, 365 maalmood sanadkii. Haddii aad su'aal qabto, laba hal hal jawaab ku haysa. Laba hal hal, hel caawimaad, hel rajo.